askarka tirsanaa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay ku biireen Al-Shabaab. Maxamed Cali oo warkii la jeedinayo ayaa soo koobaya. Sida la sheegay toddoba askari oo ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa ka goostay ciidamada Jubbaland kuna biiray Al-Shabaab deegaanka Janaay Cabdalle oo qiyaasi 60 km dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland Hoose. Askartan ayaa sida la sheegay shalay gelinkii dambe waxay ka tageen magaalada Kismaayo waxaana ay ku sii jeedeen deegaanka Janaay Cabdalle ay dagaal la galeen ciidamo ka tirsan daraweyshta Jubbaland oo qorshahoodu ahaa inay gacanta ku dhigaan askartaas baxsadka ahaa isla mar ahaantaana xilliga doonay inay ku biiraan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa radio kulmiye u sheegay in dagaal waqti kooban qaatay oo dowladka Kismaayo ku dhaxmaray dhinacyadaasi. Warkaan oo xogtiisa saaka la helay ayaa waxa la xaqiijiyay in saddex askari oo ka mid ah ciidamada Jubbaland ay ku dhaawacmeen dagaalka dhacay, isla markaana haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Xiriir kala duwan oo aan la sameyn mas'uuliyiinta laamaha amniga Jubbaland ayaa inoo suuragelin inaan ku haleelno khadka telefoonka, laakiin dhacdadan ayaa maanta si aad looga hadlayaa gudaha magaalada Kismaayo. Deegaanka Janaay Cabdalle waxaa fariisimo ku leh ciidamada Al-Shabaab, waxaana toddobaadan askari ay ku biiray Shabaab ay imaanayaan iyagoo maalmihii dambe ciidamada Jubbaland ay koriyeen weerarada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ee Wadan iyo Ucud ayaa wuxuu ku soo dhamaaday natiijalan iyada muddooyinkii ugu dambeeyay la isku haystay guddiga doorashada ee la meel mariyay. Waxaan haatan qadka si toos ugu jira wariyaha idaacadda kulmiye ee magaalada Hargeysa Ilyas Cabdi Cali. Ilyas, soo dhow, bal waxaad nooga warantaa kulanka maanta ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliland iyo xisbiga mucaaradka iyo waxa mucaaradka ay ka dhaheen kulankan wuxuu ku soo dhamaaday? Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamedow. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo Ucud oo saaka aqalka madaxtooyada shir ku lahaa, waxaa wararka ilaa iyo hadda soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynuhu in aan xisbiyada mucaaradka arrin ay xukuumaddu qabsatay 10-kii bishan oo ku beegnay jimcihii inay soo bandhigi doonto kulanka ugu dambeeyay natiijada doorashada ay ka filaysay iyo qodobadii ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu ay xukuumaddu xalin doonto talooyin ay soo saari doonto. Marka wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada markay is fadhiisteen, madaxweynuhu uu sheegay inaanu waxba ahayn isla markaana ay shaqeynayaan komishanka xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ay danaayeen. Xisbiyada mucaaradku arrintaasi ayaa la sheegay inay ka cadhoodeen isla markaana ay kasoo baxeen howlkii wada hadallada u dhexeeyay iyadoo iska afgaranwaa uu ku soo dhamaaday kulankaasi oo ay warbaahinta dibad joog ka ahayd. Hadda Maxamed, waxaan joognaa xarunta xisbiga mucaaradka ee Ucud oo gudaha ay ku jiraan hogaamiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo Ucud, isla markaana go-aan midaysan ay ka qaadan doonaan amarka madaxweynaha ay ka sugayeen muddada 10-ka cisha ay u qabteen madaxweynuhuna uu ku yiri January 10-keeda isuga arrinta doorashooyinka iyo commissionku kaga hadli doono, balse saaka jawaabta ay kala kulmeen madaxweynuhu ahaan aanay ahayn tii dadka iyo xisbiyada mucaaradkii ayay ka shirayaan, isla markaana hadda in yar kadib ayay warbaahinta kula hadli doonaan magaalada Hargeysa. Waayah Ilyas, maxaa faahfaahin oo laga hayaa? Waxaan ogeyn in kulanka lagu dhexdhexaadinayo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda qorshihiisu ahaa in 10-ka bisha uu dhaco, haatana waxaa la joogaa 13-ka bisha. Sababta dib u dhaca ma la ogyahay? Maxamed, sababta dib u dhaca madaxweynaha qoyskiisa oo ka cabanayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucud oo mararka qaarna warbaahinta qaar qoran in xadhig la xidhayo qoyska madaxweynaha walaaladii caruur ay waabti yahay kasoo dacwadeen ayaa lala xidhiininayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabo dibadda ku maqnaa, iyo sidoo kale maalinta oo ku soo beegantay maalin jimco oo aan la shaqeyn ayaa go-aamadaasi dowladda laga sugayay dib u dhigtay, balse hadda waxaa dadku aad ula yaabeen go-aanka ah in lagu kala kaco arrin laba sano gudahood lasoo xaliyay guddi dhexdhexaadin gashay ogaankii inay dowladdu sheegtay inay aqbashay in la kala diro komishanka cusubkii hore lasoo celiyo doorashadana sanadka la qabto. Madaxweynuhu uu dhammaan ka diiday waqtigii laga sugayay maanta ahay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha idaacadda kulmiye ee magaalada Hargeysa Ilyas Cabdi Cali oo ka waramaya kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo natiijalan ku soo dhamaaday. Wixii hore ku soo kordhay wararkeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wafdu hoggaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u anbabaxay dalka Cumaan
si uu uga qayb galo tacsida qaran ee u taala shacabka iyo suldaanada Cumaan waana safarkii labaad uu madaxweynaha Soomaaliya uu maalmo gudaheed ugu ambabaxo dalka dibadiisa wafdu uu gaaminayo madaxweyne Farmaajo ayaa waxa garoonka diyaaradaha ee Aden Cade ka sagootiyay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya marka uu tago madaxweynaha Soomaaliya dalka Cumaan ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaasi iyo madaxda kale ee ka qayb galaya tacsida qaran ee u taala shacabka iyo suldaanada Cumaan sabtidii ayay ahayd markii safar qaatay laba maalin uu madaxweyne Farmaajo kaga soo laabtay dalka Eritrea iyadoo maalin kadib maanta uu aaday dalka Cumaan markan Kenya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa macallimiin Kenyan ay ku weereen ismaamulka Garissa iyadoo saddex ka mid ah macallimiintaasi ay u geeriyoodeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen maslax Abuukar Haaji ayaa ka waramay weerarkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxa xubna loo maleeynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Kumade oo hoos yimaada ismaamulka Garissa ee waqooyi bari Kenya. Abaare labadii iyo qadar 30 daqiiqo xilli habeenimo ayay dadka deegaanka ku soo tooseen deryanka Hub Culus oo kooxii weerarka geystay ay ku bartilmaameedsanayeen. Xero ay degnaayeen ciidan ka tirsan booliiska Kenya halka sidoo kale isla kooxdaasi ay weerar ku qaadeen. Anteenooyin ay shirkadda isgaarsiinta Safaricom ku lahayd deegaanka kuwa oo gabi ahaanba burburay. Inta la xaqiijiyay ilaa iminka, wararkii ugu dambeeyay ee halkaasi ka imaanaya waxa ay ku sheegayaan qasaaraha in saddex ruux oo macallimiin ahaa ay geeriyoodeen halka mid kalena uu dhaawacmay. Madaxa waxbarashada ismaamulka Garissa Yusuf Karayu ayaa xaqiijiyay in saddex macallin ay dhinteen mid kalena uu dhaawacmay, isagoo sheegay in macallimiinta ay ku jireen iskuulka Kumade Boarding Primary School oo ku degnaa saldhigga la soo weeraray, wuxuuna sheegay macallinka dhaawacmay in lagu dabiibayo xaaladdiisa isbitaalka weyn ee magaalada Garissa. Sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari Paul Soy ayaa xaqiijiyay in weerarkan uu dhacay isagoo ku eedeeyay Al-Shabaab inay ka dambeeyaan, waxaana laamaha amniga uu faray in amniga ay adkeeyaan. Shacabweynaha Kenya ayaa waxa ay ku dhaliilayaan dowladooda baraha bulshada iyaga oo halhays ka dhigtay militarigeena waxa ay joogaan Soomaaliya halka Al-Shabaab ay joogaan dalkeena. Kenya ayaa wajahaysa culaysyadii ugu ballaarnaa abid ee dhinaca amniga ah oo uga imaanaya Al-Shabaab, iyadoo xukuumadda Nairobi ay heegan gelisay guud ahaanba ciidamadeeda si ay uga hortagaan weerar kale oo gudaha dalkaasi ka dhaca. Guddiga doorashada uu magacaabay madaxweyne Xaaf ayaa soo saaray jadwalka doorashada galmudug. Guryaheenna Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo. Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa waxay ku soo saareen jadwalka habraaca doorashada madaxda maamulka galmuduga. Guddiga oo saxaafadda kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay wixii ka dambeeyay go'aankii ka soo baxay madaxweyne Xaaf ee ahaa in wakiilnimadii uu kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay sharci darro ay tahay wixii la soo saaro. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu magacaabay madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa warbaahinta u akhriyay jadwalka. Kow, isugu yeerida iyo wacyigelinta odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee soo xulay baarlamaankii koowaad ee galmudug 14 bisha 2020. Labo, soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamaanka marka xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug 18 bisha 2020. Saddex, shaacinta iyo dhaarinta xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug 20 bisha 2020. Afar, diiwaangelinta musharixiinta gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug iyo ku xigeenadiisa 21 bisha 2020. Shan, khudbad soo jeedinta musharixiinta gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug 23 bisha 2020. Lix, doorashada gudoonka baarlamaanka 25 bisha 2020. Todoba, diiwaangelinta musharixiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka 27 bisha 2020. Sideed, khudbad soo jeedinta musharixiinta madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug 30 bisha 2020. Sagaal, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo ku xigeenadiisa 1 bisha 2020.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبن عجيب حاجي رادو كل مية قال كاي. الشباب أيها حكم دلا وحاي كفوليين دضا يكو أيديين إني إلا شغينيين دولادة فدرالكا يسماليا وحانا ديلكا سيو كردع قبل كشاب الاد هوسي شمس حسن هارون أيها فافاهنت واركاني نوهايزا wararka naga soo gaaraya gobolka shabeelada hoose ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaasha al-shabaab ay afar ruux ku toogteen degmada Sablaale oo ka tirsan gobolka shabeelada hoose afarta ruux ay toogteen al-shabaab ayaa waxay ahaayeen kuwa la shaqeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya sida ay al-shabaab ku sheegeen bartooda ay ku faafiyeen wararkooda afarta ruux ayaa waxay sheegeen in la soo taagay maxkamada al-shabaab isla markaasina lagu eedeeyay inay la shaqeeyaan dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaasina ay kasoo kala qabteen meel kala duwan afarta ruux ee ay magacyadooda soo bandhigeen al-shabaab isla markaasina ay toogteen ayaa waxa ay kala yihiin Ayub Xasan Buraale oo ah 23 sano jir Xuseen Xasan Geelle oo ah 30 sano jir Xasan Cismaan Cali oo ku magacdeer Abeere isla markaasina ah 40 sano jir iyo Xasan Faarax Maxamed oo isagana ku magacdeer Gambiye oo 40 sano jir waxaana ay saaka sheegeen inay ku toogteen goob fagaare ah oo ku taala degmada Sablaare ee gobolka Shabeelada Hoose halkaasii ayaa waxa la isugu keenay dadweyne aad u fara badan isla markaasina daawanayay si kastaba ma ahan markii ugu horeysay ay al-shabaab sidan oo kale xukun toogasho kuga furiyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan inkasta oo muddooyinkii dambe ay u muuqatay kuwa sii yaraanaya mahadsanid Shamis Xasan Haaruun markaana gobolka Shabeelada Dhexe saraakiisha amniga magaalada Jowhar ayaa kulan degdeg ah kale sidii loo xaqiijin lahaa amniga loogana hortagi lahaa dhaca kooxaha burcadka wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar kulamadan ayaa waxa ay yihiin kuwa looga hadlayo sugida amniga deegaanada Hirshabelle gaar ahaan caasimada Hirshabelle kaas oo ay yelanayaan saraakiisha amniga ee ku sugan magaalada Jowhar kulamadan ayaa waxa qayb ka ah xubno ka socda maxkamada ciidamada qalabka sida qaybta 72aad oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Hirshabelle waxaana kulamadan lagu xoojinayaa amarka dhawaan ka soo baxay taliska ciidamada booliska Hirshabelle kaas oo inta badan looga hortagayo cid walba amni darro ka abuurto gudaha magaalada Jowhar gaar ahaan kuwa hubka sharci darrada ku dhaxsito caasimada Hirshabelle sidoo kale waxa kulamadan diirada lagu saarayaa sidii gacan weyn loogu geysan lahaa cid walba falal amni darro ka sameynayso deegaanada Hirshabelle gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe ma jirto ilaa haatan war ka soo baxay saraakiisha amniga ee kulamadan yeelanayay maalmihii la soo dhaafay kaasoo ay ku yeelanayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka